maxaad samaysaa habeenkii qof kasta habeenkii wuxuu xirtaa gurigiisa maxaad u xiran laadahay maskaxdaada qaybta aan u baahnayn in distractionka lagu sameeyo oo u baahan inaad diido seebuu gurigaagu kuugu xirnaanayaa maskaxdaada oo ka qaalisanna ay qashinka ugu furmaysaa ma jirtaa inaad u baahan tahay inaad ka baxdo procastinationka ama wareerka wax kastaay ama culayska ama caajiska ka hay haddaba waxaan kuu sheegaa insha Allah tacaala saddexdan step oo haddii aad qaado ka caawinayo marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa waxa dantu kuugu jirta inaad qabato una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray that's why baraarujina u jeceshahay inaad message-kan dhamaystirato la share garaysa dadka kale naguna soo biirto say ummadeenu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya بسم الله وليغا ما مقشة wax la yiraahdo procastinations laba qalbiyeen ama qofku inuu waxa uu rabo uusan qabanin haddana uusan ogeyn waxa uu qaban lahayaa haddii ay arintaas qabto waxaan kugu dhiirigelinayaa in aad akhriso buugga la yiraahdo iddaad from laakiin maanta waxaan isku dayayaa in aan ku siiyo dhowr daqiiqo oo ma aragtay ku maldahan ama ka caawin kara waxyaabaha keena baartiga labaadna waxaan kuu sheegi doonaa sida aad uga gudbi doonto iyo sida aad uga kici doonto anigoo tan kuugu dari doona tilaabooyinka aad u baahan tahay inaad qaado si aysan marnaba kuugu dhicin laba qalbiyeen ama nolosha waxa aad ka rabto inaad waxba ka qabanin procastinationka waxa la yiraahdo waxa keena number 1 oo ugu horeysa qofku inuu ka lumo waxa uu nolosha qofka uu ka rabo inuu qofku ama aqoonin yoolka uu leeyahay ama focuska nolosha uu rabo inuu wax ka qabto inuu ka lumo remember haddii aysan aragtidaadu nadiif ahayn ama aadan wax si fiican u arki karin sideed guri mugdiya wax uga soo qaban kartaa haddii adduunka oo dhani ay maskaxdaada ka qaylinayso suurtagal ma aha waxa aad rabto inaad qabato haddii aad rabto marka procastinationka inaad fahanto ciladiisa ugu weyn waa inaad number 1 maskaxdaada u sheegtaa maxaa aan rabaa inaan anigu sameeyo number 2 haddii aadan aqoonin waxa aad samaynayso ama aadan aqoonin sababta aad u samaynayso waxa kugu dhacaya wax la yiraahdo motivation la'aan ama in aadan u helin inaad ku dhiirato waxa aad rabto inaad nolosha ka samayso macnaheedu waxa weeye waxaad fadhinaysaa adigoo maybe garanaya waxa aad rabto inaad samayso maadaama ay wax badan niyadaada ku jiraan ama aadan helin dhiiranaantii aad ku dhiiranaan lahayd waxa aad samayn lahayd kadibna waxa kugu dhacaya cariiri maskaxeed ama inay maskaxdaadu cariiri dareento ama waxa la yiraahdo stress haddii aad maqasho waxa la yiraahdo procastinationka daaris waxa macnaheedu ay tahay waa qof ay ka badatay ama ay ku dhacday waxa maskaxdiisa ku soo dhacaya inay badan yihiin kadibna kala dooran waayo wuxuu sameyn lahaa kadibna sida libaax toosh lagu shiday ama lagu aadiyay kursi 6 ama 7 lugood leh oo aan garanaynin meeshuu aadi lahaa motivation la'aan ama dhiiranaan la'aan ay ku dhacday kadibna maskaxdaadu waxa ku dhacaysa cariiri maskaxeed oo ay ka lunto stress inuu kugu dhaco maxay tahay waxa aad uga dawoobi karto oo action pointiga inta aanan action pointiga kula share garaynin ma jirtaa inaad u baahan tahay inaad ka baxdo procastinationka ama wareerka wax kastaay ama culayska ama caajiska ka hay haddaba waxaan kuu sheegaa insha Allah tacaala saddexdan step oo haddii aad qaado ka caawinayo saddexda step oo ku caawinayo waxa waaye maxaa keena lack of focus qofka inuu wax focus gareeyo ama uu lahaado laser focus inuu lahaado focuskiisu uu toos ahaado ama aragtidiisa ama wax uu rabo uu toos u fiiriyo dhibaatada keenta inaysan u suurtagelin maxaa waaye waa waxa adduunka maanta haysto la yiraahdo distractions mucjizayn la isku mucjizeeyay in cid waliba ay u baahan tahay indhahaaga iyo dhagahaaga TikTok u baahan Facebook u baahan social media u baahan saaxiibada u baahan nolosha dhan waxaad haysataa in badan oo dad ah oo raba inay wadada ka leexiyaan si aad distraction u dareento oo waliba markii aad distractionkaas ama aad ku jirto mashquulkaas aan macnaha lahayn aad raadinayso inaad dhaxdiisa ka hesho happiness aad ka hesho si aad u malayso inaad dantaadii aad helayso number 2 waxaad u baahan tahay inay mar waliba ku cadahay nad nolosha waxa aad ka rabto laakiin waxa aad need kaagu yahay
not wanted waxaad iskaga baahan tahay maaha laakiin baahidaada rismiga waxay tahay oo needkaaga ay tahay haddii aad og tahay baahida rismiga aad qabto oo sida gaajada ku hayso ama aad ugu baahan tahay inaad maybe suuliga aado ama hurdo la'aan haday ku hayso ama aad xanuunsan tahay needkaaga hadduu saas u cad yahay waxaa ku cadaanaysa oo aad helaysaa motivationkaaga ama dhiiranaantaada inaysan ciduna kaa hor istaagin tan saddexaad waxaa weeye not using your ability-gaaga iyo dadnimada alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ability-gaaga iyo dadnimada ilaahay ku siiyey qofnimadaada number 1 aad ku diido inuu qofuna noloshaada qaribo number 2 inaad dhahdo nolosha waxaan iskaga baahanahay u dagaalami maaye waxaan u dagaalamayaa ama waqtigeyga iyo energy-geyga gelinayaa needkeygu wuxuu yahay ee baahida ugu badan aan qabo iyo inaad awoodaada iyo dadnimadaada ku ilaalsato oo aad ku hor istaagto in aad yeelin cid kasta oo aad arrintaas soo gasho waxaana tusaale kaaga dhigayaa maxaad samaysaa habeenkii qof kasta habeenkii wuxuu xirtaa gurigiisa maxaad u xiran la'dahay maskaxdaada qaybta aan u baahnayn in distractionka lagu sameeyo oo u baahan inaad diido seebuu gurigaagu kuugu xirnaanayaa maskaxdaada oo ka qaalisanna ay qashinka ugu furmaysaa sidee baadan awood ugu lahayn inaad maskaxdaada wax xun ka celiso laakiin ay suurtagal u tahay inaad u dagaalanto waxyaabo fara badan oo hadda aan rabin inaan magacaabo oo laga yaabo noloshaada inaysan number 1 ka ahayn haddaba isweydiiyo waxaad dhahdaa ma waxaad ku noolaanaysaa cariiriga maskaxeed mise waxaad dooranaysaa inaad awoodda alla ku siiyey aad naftaada uga hor istaagto sida Brent Tracy uu yiri eat the frog micnaheeduna ay tahay waxa kuugu xun ee aad isleedahay way igu dhib badan yihiin noloshaada u hormari maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay yihiin waxa kuugu muhiimsan